abaalgude iyo abaalaawe waa fariin dhowaan uu barta twitter ama x ku daabacay taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka fahad yaasein xaaji daahir sanadku waa ii waa magaalada asmara wasiir cumar xaashi aadan baa agteeda fadhiya waxaa soo wacday idaacadda radio shabelle si uu doodda uga qaybgalo waa uu ka aqbalay balse labaatandaqiiqa kadib waxaa dib u soo wacday idaacaddii waxayna u sheegeen qofkii doodda dhanka dowladda kasoo geli lahaa inuu ka cudur daartay waxay idaacaddu u sheegtay inuu qofkaasi ahaa gudoomiye maxamed dheere laakiin markii uu ogaaday in cumar xaashi khadka dhanka kaleeta uga jiro waa uu ka cudurdaartay dooddii sababna waxaa looga dhigay cudurdaarkiisa cumar xaashi inuu abaal hore ku leeyahay oo sagaal bilood uu ku martigeliyey magaalada beledweyne marka waxa uu yidhi waa igu ceeb inaan la mudmo qof noloshayda abaal weyn ku leh rabbi ha wada janneeye doodda labaad sanadku waa labadi kun edii waxaan joogaa magaalada jawhar وحان هاي وليا الجزيرة شاق شريف وهو قاميها محكمة دها إسلامية وحا وهو اللي يراه أو طلوبا أو كسو أويسني سنة يا أسكر دور إسبوع كدب شاق شريف وحا نغضي مدح وينها ويلكي واردية أهانا قريقي وأو قلن أيونو وليبي أو جامعة أيو أدري وحا أو نغضي الدبلماسي دلكي سمت لا إلا وزير بوحة فهذه ياسين waxa uu sameeyey silinsugan iyo hadal sarbeeb ah oo keliya dadka xoog ogaalkaa ay fahmi karaan ujeedkiisana ay qeexi karaan haddaba aan taxliilin iyo qeyxid guud u samayno qodobka labaad ee uu fahad dusha ka xaadiyey fahad yaasiin waxa uu si dadba noo barayaa wasiirka gaashaandhigga ee hadda cabdulqaadir maxamed nuur masar madaxaana furan waxa uuna ka tilmaamay dhinacaan inta badan laga aqoonin dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne hore shariif sheekh axmed iyo wasiir madaxa nafuradh meydiyaha isku mariyeen hadalle eedayn ah xilli shariifku uu tilmaamay in dowladda ay waxyaabaha qaar ku fashilantay uuna jeediyey hadallo toosin iyo dowmarin iskugu jiray midaas beddelkeeda halka madaxweyne hore shariif uu jeediyey hadallada sixidda iyo toosinta iskugu jiro waxaa shir jiraa i dhinaca kaleta qabtay wasiirka gaashaandhigga soomaaliya oo ah qofka fahad yaasiin sida dadban uu inoogu tilmaamay ee madaxweyne shariif qorigii uu waday inta uu ka qaaday qalinka uu ugu beddelay isagoo madaxweynaha hadallo uusan mudnayn hawada u soo mariyey horey soomaali ayaa u tirhi abaal waa gelid balse cid guddo ayaa yar cabdulqaadir maxamed nuur masar madaxaana furan oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya heerka maanta uu jooga waxaa sabab uu ahaa madaxweyne hore shariif sheekh axmed oo la-aantii maanta weli uu ahaan lahaa staf aan soo dhaafin albaabada madaxda laga waardiyeyo balse middaas beddelkeeda abaalkii loogalay waxa uu ku beddelay inuu dacar dhedhansiiyo saaxiibkiisii soo saaray sallaanka siyaasadda ee maanta haddaba duluucda guud ee dooda fahad yaasiin ayaa ah dardaarwarin iyo ka digitaanka in la ilaaliyo qiyamka qofka aadanaha ah iyo qiimaha abaalka uu leeyahay quraalka qaybta hore waxa uu ku qeexay laba qof oo isku qiimeeyey abaal maalin uu midimidka kaleeto uu u galay waana tusaalaha nool ee abaalgudka balse qoraalka qaybta labaad ayaa qeexitaan u ah tusaalaha abaaldhaca ee cad usoo wareegoo la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo degabtlystoa